bismillah en waqtigu inagu yar wani bisla anaga raali noqday inaga please en waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii iyo odhaahaynu ku kala tagaynay iyana ko raja dhammaan raja wada nahay waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha cabdillaahi axmed cabdillaahi daa sacab allah soo garaaca sacab igula soo dhoweeya gudoomiyaha sacab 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 soo dhowo gudoomiye soo dhowo soo dhowo بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم شن يلا باتنك أرربلشو هل قميال داتكو دا يدالكو دا أسو شقيي ونبر أديقي إني كقرقاران باهدا عافي ما درد وحبر شلعانتا halgamayaasha qalbiga ku jira iyo qalbigii rajo ayaa is arkay oo is ogolaaday oo caawa mid noqday oo rajo noqday taas waa ilaahay mahadi waxa aan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa 25-ka urur ee degmada gacan libaax ka tirsan badankoodu ee iyagu gartay inay cududooda iyo caqligooda isugu geeyaan inay samaystaan gacmo siyaasadeed oo ay ku fuliyaan wixii ay ummadda u qabanayeen eeg ummadda waxa u qabanayseen waxay ahayd iyadoo siyaasadsanayn oo aan lahayn awood wax lagu gooyo ayaa wadeen maantana miiskii siyaasadda ayaa rabtaan dadkiinni jilicsanaa inaad wax ugu qabataan waana halka awoodda iyo aqoontu iyo wax goyntu ay taallo aad iyo aad baad runtii u asiibteen in aad maanta ku dhiirateen inaad ka mid noqotaan siyaasadda dalka oo aad taageertaan urur ka mida ururada siyaasadda si aad u gaadhaan ujeeddada yoolkiina dhabta ah aad iyo aad ayaan taan idinku bogaadinayaa walaalayaal waxaynu nahay qaran runtii ka soo doogay dhibaatooyin badan oo gacan ku samaysa dhibaatooyinka qarankan haleelay in badan oo ka midii waa gacan ku samays dad ayaa geystay ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo roon yahay mar walba ay dhibaatay nagu dhacdo wuu ina badbaadiyaa oo waxaad jirtood ogtihiin in caruurta afka lagu qaatay oo waxaad jirtood ogtihiin in dadkan dusha laga furay diyaarada ka duqeeyeen oo waxaad ogtihiin dadkan inuu isagu islaayey baa ogtihiin dhibaato gacan ku samays ah oo ay dad sameeyeen siyaasiyiina qaar innaga inaga mida iyo qaar inaga soo horjeedaba ayaa shacbigan in badan ula kufa kacayo walaalayaal waa ogtihiin walaalayaal waxaynu u baahan nahay dhibaatada gacan ku samayska ah ee in badan ragaadisay horumarkii qarankeenna inaynu ka baxno waxaynu kaga bixi karnaa lambarka koowaad waa inaynu qabyaalada ka tagnaa haddaynu qabyaalada ka tagno waxaynu yeelanaynaa qaran awood leh waxaynu yeelanaynaa dowlad ciidankeedu haybaddeedu sharafteedu ay aad iyo aad u sarrayso qabyaalad qaran kuma dhismo qaranka qabyaalad lagu dhex wadaa maamul ma helo wanaagsan ciidan wanaagsan ma helo lacag ku filan ma helo ma helo ujeedooyinkii qarannimo ma helo waxa wax lagu noqdaa
waa qabyaalad la'aan iyo qarannimada oo la adkeeyo oo aynu midowno. Walaalayaal, rajo way ka duwan tahay ururada kale ee dalka lagaga dhawaaqay dhammaantood. Sababtuna waa maxay? Isha iyadu annagu markiiba waxay qabanaysaa dadka u baahan inaan wax la yeelanno. Waa sababta aanu message-ka rajo u gaarsiinay dadkii u baahnaa 52 urur bulsho in aanu is-afgarad siyaasadeed samaysanaa. Waxa ay ku tusaysaa danaynta ay rajo danaynayso ururada bulshada ee dalka ka jira. Waxa ay ku tusaysaa waa tallaabo aan urur siyaasadeed hore aanu samayn wey. Ilaahay waa nagu guulayay. Kuwa horeo badan waa ogeydeen oo ay ku soo biireen rajo. Caawana waxaynu madasha u fadhinaa 52 urur bulsho oo isagu iyagu dalkooda iyo dadkooda wax u qabanayay in ay la midoobaan rajo madasheedii baan caawa fadhinaa. Waa ilaah mahadi. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa markaanu qabsanno shirweynaha ururka oo dhowaan ah insha allahu oo isagu ah qaab ka duwan qaabka urur siyaasadeed dadan kale ay wax u qabanayaan aan ahayn, oo ah dadkaanu casuumayno inay noqdaan dad kaadhkii rajana sita rajana ah oo rajo tashanaysa ah ururkii rajo ah ayaynu u baahannahay. Uma baahnin dad laska soo guro oo xisbiyo kale ah ama ururo kale ah oo madasha lagu camiro. Uma baahnine, waxaynu u baahannahay dad rajo ah oo rajo ka turjumaya inay madasha soo buuxiyaan. Iyadaana runa oo dhaba, rajo ururadu waxay kaga duwan tahay itus oo itaabsi wax runa inay ku shaqayso. Laakiin marka la yidhaahdo xisbi kale aan ururkaba ahayn inuu camiro madashii, marka la yidhaahdo ururo kale inay soo camiraan madashii, dee ururkii shiri maayo oo isagu wax dhigan maaye ee ururo kalaa meesha ku shiraya. Marka anagu waxaanu doonaynaa sida aanu u samaynay workshopyada u samaynay, sida aanu tababarka u samaynay, in ciddaan u yeedhaynaa noqoto hoolku dhammaantii uu rajo noqdo, dadku ay rajo noqdaan. Cidaan rajo ahayn, mas-uuliyiin kooban oo la casuumay mooyaane aanay meesha ka muuqan, si aynu u tusno shacabka Soomaalilan wax ka duwan wixii hore yaallay. Rajo markaa rubad runa inaynu keenno ayaa ka wanaagsan inaynu dadku u sheegno waxaan jirin. Waxaanu doonaynaa walaalayaal, dhaqankii laga bartay qarnigii 19-aad ee runtii ahaa kalsooni darrida, ee ahaa guulwadaynta, ee ahaa nin ammaanka, ee ahaa gruub gaara oo madaxa dadka ku sita, dhaqanka inaynu ka tallaabsanaanu doonaynaa. Shaqada rajo waxa weeye siyaasaddan iyo qabyaaladda laysku dhex walaaqay inaanu kala gurno oo qabiilkuna uu sharaftiisi yeesho, siyaasadduna ay siyaasad noqoto oo ummadda ay u adeegto oo ay shaqayso oo biyo lagu helo oo layd lagu helo oo shaqo lagu helo oo sharaf lagu helo oo qarannimo lagu helo. Siyaasadda noocaase waxbarashada iyo adeegii dadka oo dhan dhammaystiraysa ayaynu u baahannahay inaynu gaar u taagno, qabiilkana qabiilnimadiisa aynu u dayno oo sharaftiisa qabiilnimo aynu u dayno. Siyaasaddan qabiilka iyo siyaasadda laysku maluuqay inaanu kala gurno waa aimka ugu ballaaran ee rajo ay leedahay weyn. Walaalayaal, dalkani wuxuu badan yahay 70% dhallinyaro. Waa ogtihiin dhallinyaradu maanta camal ma hayaan, jaamacadaha way dhammeeyaan, waxbarashada way dhammeeyaan, camal wanaagsano ay hayaanna ma jirto. Guri walba waxaa jooga 10 dhallinyaro ah oo haween iyo ragba leh oo iyagu jaamacadaha beri hore dhammeeyey oo bilaa shaqo aba guri walba jooga. Waxa walaalayaal waxaa sababay waxa weeye waxaan hoggaaminta dalkay ku xidhan tahay in laga fekero mustaqbalka dhallintaas soo baxaysa wixii ay ka shaqayn lahaayeen.
marka hadaanu rajaynahay waxaanu diyaarinay barnaamij ka duwan barnaamijyada ururadan ay wataan oo ah in dadku inta aanay siyaasadba wax ka qaban sidan oo kale ururada bulshada la dhiirigeliyo dadka la dhiirigeliyo sidaa u shaqo tagi lahaayeen lagala shaqeeyo wacyigelintii la siiyo sida ay dadku isugu kalsoonaan lahayen waayo waxaa jirta dad badan oo ka qalin jabiyey jaamacadaha oo shaqooyin badan qaban karayay haddii iskiil iskale la baro laakiin waxoodii ay noqdeen uun in la yidhi buugga iyo qalinkaa baro dabadeedna halkaa joog taasina waa siyaasad khaldan waxay tahay qofku maalinta uu qaan gaadho inuu u dhaqaaqo inuu wax qabto wuuna qaban karaa runtii marka dhiirigelinta noocaasa oo u baahan barnaamij aynu ka midaysannahay ayaynu u baahan nahay inaynu ka shaqayno oo dadka iyo dalkaba aynu ku baraarujinno dadkeennu si uu helo shaqo ku filan si uu helo gaajada uuga baxo waayo gaajo baahsan ayaa dalka ka jirta abaaraha iyo dhibaatooyinka jira waxaa inoo weheliya waa ogtihiin innagu dal la ictiraafsanya ma nihin miisaaniyad dibaddana lagaga kabaana ma jirto waxaynu u baahan nahay dadkeennu inuu shaqaysto alxamdulilaah waa dad fiican markay noqoto dhinaca baayacmishtarka oo aad iyo aad runtii xirfad u leh baayacmishtar u leh weeye waa inaynu siinaa fursad inaynu siinno dhallinyarada baayacmishtarka ay u biiraan oo ay ku noqdaan dad dalkooda iyo dadkooda caawiya oo canshuurta kordhiya oo wax soo saarka kordhiya inaynu ka dhigno ayaa siyaasaddeenna ka mid ah walaalayaal waxaanu doonaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo rajo sidaa idiin sheegtay markay qabsato iminka shirweynaheeda idinka iyo ururada kale ku soo biirayba in si muglo miisaan leh aa uga soo qayb gashaan oo insha allah aa u noqotaan gacmihii rajo socodsiinayay maaha inaad marti tihiin waa lahaanshii dhabta ah idinkaa rajo leh idinkaa ma taqaanaa awoodda dhaqaajinta rajo leh idinkaa aragtida rajo leh marti kama tihidin soo dhowaada aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida diiran ee sharafta leh ee aad noogu soo shirteen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu